diri malaga yaaba faadmo diri oo dhaqaaqay arrimaha bulshada in musharax madaxweyne 2024 maadaa doorashada mudaharaadkeedu soo dhow yahay in inay musharax noqoto oo haweenka Puntland hoggaan qaad noqoto waxba ilaahay lama aha laakiin idinku soo dhaweeyo ilaacada ay soo dhaweeyso waa sameynka deedii oo madax ka in ururka Safal Foundation oo ah urur arrimaha bulshada ka shaqeeya in gurayn faadmo diri soo dhow waa dhawahay waa mahadsantahay Dalsan TV ma sha Allah thank you faadmo diri in waxa laga hadlayaa maanta nabada bal adoo soo koobaya doorka ay haween ku leeyihiin wax loo yaqaan bisbilinka ama dhisida nabada soo koobaya بسم الله الرحمن الرحيم هاوينكو waxay ka qaataan door aad iyo aad u muhiim ah waliba markay rag wax xalin waayaan sidii aad ku arkayseen barnaamijyadii la soo bandhigay mid kasta oo xalkiisa la waayay dumar baa helay dumarku waa saldhiga xalinta sensitive markay noqoto lawadi waayo waxa kaliya u kala dab qaada labada dhinacba minna la dhashay minna u dhaxda waa gabar Soomaaliyeed marka gabdhu qaybta ugu muhiimsan bay ka qaataan laakiin lama soo bandhigo waxay qabteen laakiin hal kuldhig baa laga dhigtaa waxqabadkoodii saa u arkaysayba hadda maanta faadan diriye marka xoladaha Soomaaliya laga hadlayo waxyaalaha ay ka kacdo waxa la lahaa dumarka weeye sida xoladaha geela iyo fardaha iyo dumarkuna qayb bay ka tahay halkana dumar qayb bay ka yihiin sida arkeen wax la soo bandhigayay mararka qaar waxa arkaysay social media dumar leh koco dagaalka gala ama qolo ama hebelow dagaalka ciidanka gali bal iyada waxay see kula muuqatay horta ma wanaagsana dagaal in la oogo dalag ooga ma fiicna laakiin dumarku ma ahayn kuwa Puntland ama kuwa Soomaaliya inteeda kale wixii hore haa laakiin hadda xaadirka gabdhu waxay ka shaqeeyaan nabadda sababtoo waxaa la arkay nabad la'aan xun inay jirto nabad la'aan inay jirto aad u kharriban saalaad ligeed gabdhihii waxay ka shaqeynayaan sidii nabad uga dhalin lahaayeen bulshada dhexdeeda oo la isugu soo dhawaan lahaa dalkeenina colaad buu dhamaaday ilaa dagaal sukeeya lagu soo jiray raggii waa dhamaaday marka gabdhihii hadda waxay u qaateen qori inay ka qaadaan ragga qoriga oo ka qariyaan hadda Soomaaliland baan arkayay oo dhahay muusoo siidaa dadka gabdha leh laakiin uma badna gabdhuhu gabdha xataa Soomaaliland waxaa jooga iyaga lafkooda nabada raadinayay Soomaaliya oo dhanna nabaday gabdhuhu rabaan meel walba ay joogaanba waxaan rajaynayaa in inta nabada raadinaysa aad soo wareysataan oo aad aragtaan inta nabada ka soo horjeeda waayay faadmo diri ma laga yaabaa faadmo diri oo u dhaqaaqay arrimaha bulshada in musharax madaxweyne 2024 maadaama doorashada mudaharaadkeedu soo dhow yahay inay musharax noqoto oo haweenka Puntland hoggaan qaad noqoto waxba ilaahay lama aha laakiin idinku soo dhaweeyo ilaacada ay soo dhaweeyso waa sameyn kartaa ku dhawaaqaysaa kuma dhawaaqaya laakiin wax walba waa macquul waa possible hadda diyaar uma yihi kuma jira laakiin waa wax iman kara markii ay noqoto fursada chance inaan arko waa geli karaa kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maaray kuna horumaray noloshaada dhaqaale premier wallet